ومحسنتها صاحب قالية وأنا إذن ما حد علينا يا أتيجا يو بهوين تا قرن كحرن أو مركز رجسيا شيء ده صاحب ساكي أرورتي أبار الله بي طبعاً كي أرور نمو وح مجال ده برعايل أي مرتج لسي دجالة والألوس أو دحمري إذا مدى دولة ده يكو جلمدو جوش كلنا عه يهوجان كأهل السنة أو يجو لبعضن كأشياء اللي صار ده في معمول حرون تجنا عصير جلمدو جي برعايل دجال كان أي أنا أحا ميت مركز إكسري وكن عيدي سكلا دوان وحين اللي بدأ دناع ستوس أهما كان سيسوء أذيك سنيين قريحة نعيدة واوين أدوء أهالها قريقة ساكاوها سوق يو قريقة لو يقانو أما هو بيها مغالا دا أيا أحايد مغالا وما كان سيسوين دادكي أيو غبرك أين حلق أو دقالك ساكي كسو آذي مكا لغسو تغدان لن يرير أو مكا سي مغالا دا كسو قناع أو إياقو قريه لغبرك أي قويسسكو دا أوهر ديني صاحب abaaro todobaadii duurnimo ciidamada dawladda waxa u suura gashay in ay markaasii gudaha magaalada soo galaan iyagoona si weyn markaasii ciidamada ahlu sunna iyo kuwa dawladda ugu dagaalamay saldhiga magaalada Guriceel waxana suurta gashay in ciidamada dawladda ay la wareegeen saldhiga magaalada iyo qaybo kamid ah xaafadaha ay magaalada ka kooban tahay ahlu sunnana waxa ay markaasii xoog saartay dhanka jaamacadda iyo wadada aada ee markaasii magaalada Balanbal oo Guriceelna kaga beegan dhanka Wuqooyi Wuqooyi ayaa markaasii xabadu ay aad hadana uga reentay waxaana xusid mudan in labada dhinac uu soo gaaray khasaare fara badan sidoo kale bulshadii yareed ee magaalada ku hartay ayaa iyaguna markaasii la sheegay in dhimasho badan ay soo gaartay waxaana la xaqiijiyay ku dhawaad 6 qofood oo ku geeriyootay dadkii markaasii dagaalkii maanta ka dhacay Guriceel 6 qofood ayaa la ino sheegay inay ahaayeen dhalinyaro isla markaana xaqado waliba weysta ah markaas guriyahooda ugu tagtay oo ay halkaas ku geeriyoodeen marka si guud xaaladda ayaa ah mid aad u qaxsan galabta 9:00 saac oo galabnimo mar dadku badi ay saadaaliyeen in ahlu sunna ay qoysatay waxa ahlu sunna heshay gurmad taasina waxay keentay in dagaalku uu markala xoogaysto oo markaas ciidamada dawladda iyo ahlu sunna ay markala dagaalkeedu xoogaysto haddeertaan magaalada jawgeeda waxaad moodaa in sidii hore ee maanta uu dhaamo walow mararka qaar hoobiyeyaal isku adeegsanayo labada dhinacna ay ku kala sugan yihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada iyagoo labada ciidanba ay kala galeen difaacyo waaweyn oo ay diri isugu diyaarinayaan in mar kale fooda la isku dhexdaro magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hadda xaruntii maamulka iyo saldhigii booliiska ayaa gacanta ku haya ma ahlu sunna ma ciidanka dawladda? Saaxiib markaad fiirisid hubka iyo waxyaabaha la isku adeegsanayo waa adag tahay in aad ogaatid ama xaqiiq aad ka keentid saldhigga sida cidda maamulaysa balse dadku goob joogayaal ah oo saldhigga ka agdhow oo aan goor dhow khadka telefoonka kula xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen oo ay noo sheegeen in ciidamada dawladda ay ku sugan yihiin saldhigga magaalada Guriceel iyo xarunta degmada ahlu sunnana waxay isku soo fidisay laga bilaabo ceel abshiir ilaa iyo jaamacadda oo markaasi Wuqooyi magaalada Guriceel ka wararka waxaa kaloo ay sheegayaan Cabdulqaadirow in khasaare kala duwan uu jiro in labada dhinac hub iyo gaadiid ay iska qabsadeen in saraakiil ay geeriyootay iyo ciidamo kale maxaad arrintan nooga sheegi kartaa saaxiib markii sid labada dhinac waxaa jira khasaare kala duwan oo soo gaaray ilaa iyo haatan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah maadaama dagaalkii uu weli socdo waana adag tahay saaxiib in aad ogaatid khasaarihii rasmiga ah ee meesha ka dhashay balse labada dhinac waxaa jira khasaaro soo kala gaaray dhanka galmudug ama haddii aynu fiirno ciidamada dawladda waxaa markaasi dhaawacyo soo gaaray ciidankii xarim cad ee taliyahoodii iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah ee gorgor markaasi taliyahoodii oo markaasi isna dagaalkan uu dhaawac ka soo gaaray allah u naxariistay waxaa dagaalkii galabta ka dhacay Guriceel dhaawac markaa ku geeriyooday taliyihii ciidanka danab ee galmudug gaashaanle cabdi fitaax fayle oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii hoggaaminaysay dagaalkii ka dhacay Guriceel taliye fayle waxa uu ku geeriyooday dagaalkii maanta Guriceel ka dhacay sidoo kale ahlu sunnana waxaa ka geeriyootay ciidan markaasi dagaalamayay ciidanka ahlu sunna ayaana u badan maleeshiyaad markaasi tuulooyin hoos yimaada magaalada markaasi ka yimaaday oo culimada difaacaya waaya waxaa kaloo ii sheegtaa ma jirtaa khasaaro gaadiid la gaarsiiyey iyo gaadiid dhinacyadu ay kala qabsadeen warar baa soo baxaya waxaa leeyahay taliyihii guutada gaadiid uu lahaa oo halkaasi dagaalka goobta dagaalka jooga waa la qabsaday qaar waa la gubala leeyahay maxaad nooga sheegi kartaa waayahay saaxiib waxaa waaye
dan ka markaan fiirino ciidamada dawladda ee gaariga bullet proof ka lagu magacaabo oo markaas qaysku dirsanaad ay markaas ku qulgasho ayaa la sheegaya in furunta dagaalka uu ka socday uu ku dhameey markaas sabab la xariirta in gaariga uu markaas dab qaldan istaatay gaariga oo ah gaariga aan xabadu karin ayaa markaas ciidamada dawladda isku hareereeyeen kadib gaarigu waxa uu markaas gacanta u galay sida ay dad goobjoogayaal ah ay inoo sheegeen waaye ciidamada ka tirsan hoggaanka Ahlus Sunna. Sidoo kale ciidanka qaybta 27-aad oo baladweyn ka yimaaday isla markaana dagaalka ku biiray ayaa la inoo sheegay in iyaguna uu markaas khasaare soo gaaray, balse ilaa iyo haatanna looma xaqiijin baabuur labada dhinac ama hub ay labada dhinac si toos ah u kala furteen marka laga soo tago khasaaraha dhimashada ee labada dhinac dagaalkii maanta dhex maray ka dhashay. Cusbitaalka Gurceel ma shaqaynaya? Dadka rayidka ilaa hadda wax gurmad loo fidiyey ma aragtay? Dad geeriyooday iyo dad dhaawacmay. Cusbitaalka ugu weyn magaalada Gurceel oo ah cusbitaalka lagu magacaabo Sterling Hospital waxaa la inoo sheegay oo aynu goor dhow ka wacnay shaqaalaha ama markaas dadka gacanta ku hayay cusbitaalka waxay inoo sheegeen in cusbitaalku uu si toos ah u shaqaynayo isla markaana lagu daaweynayo dadkii shacabka ahaa ee maanta ku waxyeeloobay dagaalkii cuslaa ee Gurceel ka dhacay. Waxayna inoo sheegeen shaqaalaha isbitaalka iyo agaasinkoodaba in ay ahmiyad ama markaasi isku xil qaameen sidii ay markaasi dadka dagaalkan ku dhaawacmay ay markaasi xaaladooda caafimaad u soo hagaajin lahaayeen. Dad fara badan oo dagaalkan ku dhaawacmay ayaa xaaladooda halis ku jirta, waxaana suuragal ah in maalinta biri ah dhuusamareed la geeyo si halkaasi diyaarado looga daadgureeyo oo magaalada Muqdisho lagu dabiido. Waayahay Cabdulqaadir, magaalada dad badan baa ka barakacay intaan ka warhayno, dadkii rayidka ahaa ee magaalada ka qaxay ilaa hadda xaalkooda muxuu ku sugan yahay? Maxay gurmada helayaan rasaastan iyo qoryahan waaweyn ee laysweydaarsanaya arma wax khasaare ay gaarsiiyeen dadkaas? Saaxiib, intaan ka warqabo deegaanada markaasi Gurceel ku hareereysan oo loo qaxay waa deegaano markaasi laga maqlayo daryanka rasaasta waaweyn ama hubka waaweyn oo laisku adeegsanayo, balse ma jiraan wax khasaare ah ama wax dhibaato ah oo halka ay ku qaxeen markaasi ku soo gaaray. Deegaanada ugu fara badan ee markaasi Gurceel loo qaxay ayaa waxa ay magaalada u jiraan 20 kilomitir ilaa 15 kilomitir, sida deegaanada Ceelbaraf, deegaanka kale ee lagu magacaabo Qarsoonin, Calalaale, Balixood iyo deegaankan markaasi iyo deegaano kale oo fara badan. Marka dadku waxay kuu sheegayaan in maadaama jawiga deegaankooda ay joogaan uu degan yahay in ay maqlayaan daryanka rasaasta la isku adeegsanayo weliba nuuca waaweyn, balse wax dhibaato ah soo ma gaarin. Dadkaasna waxaa haatan meelaha ay joogaan markaasi ku helayaan nimcadii xilli markaasi deegaanada galmudug oo ku curtay roobabka dayrta. Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabaa Cabdulqaadir Cabdullaahi Siisi inaan ku weydiiyo labada jiha ee kontrolada ee laga soo kala galo Gurceel, ma waxaa wada jooga awoodaha meesha isku haya mid ka mid a, mase labada dhinaca kala jooga, mase magaalada waa kala qaybsan tahay dhinac baa bartanka jooga? Ila waxaan ognahay wadada dhinaca dhuusmareeb ka timaada iyo dhinaca matabaan ka timaada in ciidamada dowladda ay kasoo wada galeen. Marka sidee xaalku u egyahay? Maxaase la filan karaa berito haddii aan la idmo? Wayahay, xaaladu caawa Gurceel saaxiib, sidaan hore idinkugu sheegaba waa ay kacsan tahay. Haatan magaalada aynu ku sugannahay oo aynu kaala dhex hadlayno waxaa laga maqlayaa hubab ama hoobiyaha loo yaqaano oo la isku adeegsanayo dhinacyada isku adeegsanaya. Markaad eegtid jawiga magaalada caawa waa kacsan yahay. Dad yar oo magaalada ku haray ayaa caawa waxa ay la'yihiin hal ay u baxaan ama goob ay magaalada uga baxaan. Sababtuna waxay tahay in dhammaan kontrolada iyo meelaha markaasi magaalada looga bixi karo oo baadiyaha marka la aadayo looga baxayo in markaasi ciidamo fara badan ay dufaysiyo iyo markaasi uga jiraan. Waana adag tahay in xilligan madow uu ciidan markaasi kufasaxo. Waxaana dad isku dayay inay baxa ay noo sheegeen in ciidamada ay ku wargeliyeen inay magaalada dib ugu noqdaan. Korontada magaalada ayaa gabi ahaanba jaran, waxaana magaalada dhib weyn ka jira in taleefanadii iyo markaasi aaladihii kale ee kombyuutarka oo kale meel lagu dabaysto aan lahayn, maadaama korontadii magaalada ay go-an tahay fiilooyinkiina go-een, isla markaana labada shirkad ee magaalada ka shaqeysa ay ku tashteen in korontada dhan la jaro si khasaaraha uu u yaraado. Marka xaaladda guud waa kacsan tahay. Maalintii biri ahna waxaa la filayaa in magaalada uu markaasi ay marti geliso dagaalo culculus oo magaalada ka dhaca. Kii maanta ka dhacay marka biri la fiirso waxay dadku saadaalinayaan
إن بري وخسارة بدن إيمان كرو ما دام الله بدر ينعب عاو بدك لدوان أي هلا يعني وأي هاي قبل قبل ذي وحنكسر قبل قبل إن جناسي مجرى دت كهذا ماشي شوقة محي نوليا أو هاي ستان مرك الله إيجا حالات ده هذا لوجيرو يدقال هذا ماشي كسر عنيه قرعال عاو إيو فاكر بواح جناسي أه أو كجرى لما أركو دت كمال ما كهر أي قريه ده وحي جيسان عن طلا فضود سيدا في مرتا يبيح أو كلا قريه كل جيران من جرو قابا مكاحدة أه أو مجال ده ما أنت كهول جليجي نسيت أقول أنا جناسي جاي ده بدل السوق رفتي بل ما لها كار جناسي أيها الرمان تجوبنا جي أو ريال أنت يقص ودعين أيها الأركي قابا جناسي أو سجارة لولي هي أو مركز تجوبنا جي ولو مركز دم ده طبق أي كوجلس هنا هي الدنيا عند طبق عسي هسا حتى واحد جناسي أه أو مجال ده عاو يمان تكجري هذا يراتي مجفت عبد القادر عبد الله سي سي او اه وريه كسوغان دغانك غورعيل ايه غوبلكا غلغدود ايه برتمها سوماليا او توس نوغه وربخينيي علاادهي ايه دغالادي اوغو دنبيي كا دحا غورعيل وخي كلي ورر كوسو كردغستيال وررkeena ee barnaamijyadana soo socda ayaad ku dhageysan doontaan.